saddex xubnasar sare ah oo ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga oo uu ku jiro nin la dhashay boqorka Sacuudiga ayaa loo xidhay sababo aan la shaacin sida ay ku warantay warbaahinta Mareykanka. Laba ka tirsanaa ragga la xidhay ayaa ku jiray saraakiisha ugu saameynta badan boqortooyada Sacuudiga. Xidhitaanka loo geystay xubnahani ayaa lala xidhiidhinayaa dhaxalsuge Maxamed bin Salmaan. Sannadkii 2017 xubna ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga, wasiiro iyo ganacsato ayaa lagu xidhay hoteelka Ritz Carlton oo ku yaala Riyad kadib markii uu dhaxal suguhu amray soo xidhitaankooda. Maxamed bin Salmaan ayaa loo arkay hogaamiyaha ay ka go'do talada boqortooyada kadib markii aabihiis u magacaabay dhaxal sugaha sannadkii 2016. Raggani ayaa la soo xidhay aroortii hore ee shalay, sida ay tabinayaan wargeysyada The New York Times iyo weliba Wall Street Journal. Saddexda nin ee la xidhay ayaa la sheegay inay kala yihiin boqorka walaalkii ka yar Amir Axmed bin Cabdi Al-Aziz, dhaxal sugihii hore ee Maxamed bin Nayf, iyo wiil ay dhaxal sugaha ilma adeer yihiin Amir Nawaf bin Nayf. Maxamed bin Nayf waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ka hor inta aan xilka laga qaadin oo xabsi guri uusan gelin Maxamed bin Salmaan sannadkii 2017. Ilaa la xidhan dhar madow iyo maaskaradaha wajiga ayaa galay guryaha ragga la xidhay iyaga oo baadhay guryahooda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudu, Telefishinka Caalamiga, Star TV.